waxaa dib loo dhigay ajandaha kiiska cabdikariin qalbi dhagax ee saaka lagu waday inay ka doodaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi ayaa shalay ku dhawaaqay in aqalka sare uu maanta ka doodayo go'aankii xukuumadda ee arrinta qalbi dhagax sax iyo qaladba hase ahaatee xildhibaano ka tirsan aqalka sare ayaa golaha sare horgeeyey mooshin ay ku dalbanayaan in ajandaha laga saaro kiiskan buuqiya jahwareer badan oo hareereeyay kulanka aqalka sare waxa uu go'aamiyay in cod loo qaado in ajandaha laga saaro ama laga doodo 22 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ayaa u codeeyay in dib loo dhigo ajandaha isla markaana laga saaro ajandaha dooda maanta halka 12 xildhibaan ay diideen waxaana ka aamusay 4 xildhibaan gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay ajandaha kiiska cabdikariin qalbi dhagax in dib loo dhigay ilaa ay ka soo dhamaanayso dooda golaha shacabka oo wili kiiskan uu ka furan yahay waa 22 tirada diiday waa 12 tirada ka aamustay waa 4 tirada guud waa 36 sidaa daraadeed ajandahan dib baan u dhignay waad mahadsantahay haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii ku kale aragti duwanaa kiiska cabdikariin qalbi dhagax xukuumadda khayre laga saaro ajandaha waxaan qabaa maadaama arrintan ay hortaalo golaha shacabka annagina haddaan doodii xaggan ka furno golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan annagana aan soo saarno go'aan meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqayn xumo si aan looga hordhicin aan dhinacna maya annagu maanta dalka wuxuu u baahan yahay badbaado wuxuu u baahan yahay isqaqabsi uma baahna saacad soomaaliya dib ugu dhacda danoogama jirto dad waaweyn baa nahay aqalkii marjaca loogu noqonayaa nahay in dib loogu fiirsado arrinkaas xukuumaddu wixii ay qabtay waan aragnay waxaa laga warsugayaa golaha shacabka golaha shacabku wixii ay soo saaraan kadib annaga inaan sakin garayna xaq u leenahay taasina waxay hordhac u tahay oo ay jidkeedii haysataa tii ka dhacday aqalka baarlamaanka ee golaha shacabka ee maxay tahay maalintii dhaweyto iyadoo ajandihii lagu soo daray ayaa sida kan maanta ka dhacday isagana ajandihii laga saaray taasina waxaan u aragnaa in juhdi badan lagu bixinayo oo dad gaariya ay dana gaara ka leeyihiin maadaama annaga ayaa tan iyo xalay olole ugu jirtay sidii kulankan loo baajin lahaa ama u yaraan lahaa kiiska cabdikariin qalbi dhagax dib loogu dhigo si go'aankii xukuumadda ka soo saartay toddobaad ka hor laga hor imaan libaan cali guleed star tv magaalada muqdisho